kulanti waxaana wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee qiimeynta daawadayaal. Xubintani ayaanu galabta waxaanu ku eegi doonaa dhinaca saami qaybsiga awoodda ee Soomaaliland. Qaybta hore ee barnaamijkan ama qaybtii koowaad ayaan uga hadalnay liiska xilalka ay beelaha ama qoysaska qaarkood ay markaasi ka hayaan jagooyinka u sarreeya ee Soomaaliland, isla liiska oo wasaaradaha oo qaybtii labaad ah ayaanu ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa oo kale heerka kala sarreynta shaqada oo u kala qaybsanta grade A, B iyo C. waxaan eegi doonaa shaqaalaha wasaaradaha Soomaaliland oo badi 900,000 hal qoys isugu soo ururay. waxaanu eegi doonaa liiska xilalka ay qabaailku ay kala hayaan. waxaa iyana aan ku soo qaban doonaa barnaamijkeena intaan ku dhex jirno maalgashiga, mucaawinada, gurmadka, miisaaniyadda, dhammaanteed maxaa ku soo ururiyey hal magaalo. waxaa iyana aynu eegi doonaa xaggee ayay xisbiyada mucaaradku ku maqan yihiin. barnaamijkaasi kadib daawadayaal, toddobaadka dambe waxaa idinku soo foolle barnaamij kale oo isaguna si gaara aanu ugu eegi doono maxkamad u xukuntay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murasha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi dhow dhan 70 hektar oo ku yaalla buurta kala jeex koonfurteeda, halkaasi oo ay markaasi degaan u ahayd dad danyara. hamugaaynina toddobaadka dambe oo aanu barnaamijkan qaybtan dambe ee dhulkaasi 70 hektar aanu kaga hadli doono. marka horese aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay Mustafa Martin, mar kale iyo istuudiyaheena Mustafa oo isagu ka faallan doona kana faallooda arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha. mar kale ku soo dhawo istuudiyaheena Mustafa Martin. waad mahadsantahay Cali. wayah, bal aan ku bilowno marka ugu horeysa Mustafa, barnaamijka kii ka horreeyey feedback inooga yimid ee aan kaga hadlaynay qabaailku xilalka ay ka hayaan Soomaaliland. qoraallo badan baa aniga igu soo dhacay. qoraalladaasna badankood waxay ka hadlayeen kow, maxaa idinku kalifay inaad si qeexan uga hadashaan qabyaalada. laba, reeraha qaar aynu isku qaadnay aynu ka dhignay xulafo iyago laftigoodu si gaara u cawday oo yiri yaana lagu qaaday reero kale because aan qaybsigaasi nama matalo. laba, iyadoo la soo sheegay in mararka qaarkood dadka laftigooda loo dhiibay xilalka iyagoo qabiiladooda matala aanay isku gareer ahayn, marka waxyaabo badan baa laga soo sheegay qaybtii hore programkaas. wayahay, marka adoo mar kale u jawaab celinaya dadkii feedbackaas kusoo siiyey, maxaa kuu kalifay inaad si toosa qabaailka magacoodii aad afka ugu dhufatid? Horta waxaa arrintaa keenay inagu waddankeenna waxaan leenahay Labor of Statistical, sanad kasta wasaarad kasta iyo magalada ganac kasta had iyo jeer waa inuu soo bandhiga sanadkii xisaab xilkiisa iyo gaar ahaan dadkii uu shaqaaleeyey. dadkaas hadday yihiin dad madow ama dad cadaana ama dad Hispaaniga ama dad Soomaaliya, waa si loo ogaado saami qaybsiga guud ama dhaqaale darrada reer kuna ku wajahan. marka arrintanu samaynay inagu afkeena dee qabiil kama maarmayso, laakiin waxa weeye waa wixii la xidhiidha jiray wixii la oran jiray Labor Statistical. marka in xogta noocaasa la helo gobollada shaqaalahooda, dadka shaqaalahooda iyo dadka intaa ku dulminba si loola xaqso ayaa keenta arrinta inaynu ka dhawaajino qabaailka. kelmaddan reerku had iyo jeer salka waxay ku haysaa waxa weeyaan waa meeshuu qofkaas ama gruubkaas ama degaankaasi ay kasoo kicitimayeen. waana in la ogaado meelaha ay kaga jiraan horta awood qaybsiga Soomaaliland sideedaba sida wax loo kala qaybsaday suu qabiilkuma bayskaraysna, mase waxay ku bayskaraysan tahay aqoon iyo xirfad. inagu tiyaanu doonna waxay ahayd aqoon iyo xirfad iyo qof qualifyra. dadku hadday doonaan calaw way noqon karaan, isku qolaba ha noqdaan. laakiin dadku waxaan ogahnay inay yihiin dad xirfad leh oo qualifyra, dad arrintii loo wakiishay markaa xilkeedii waajibkeedii gudan kara. laakiin halkan waxaad arkaysaa in laysu dheel la tiray uun qaab siyaasadeed oo waddanka hore uga jiray oo doonaya in baawarka laga qaado dadna lagu baawar garayo. marka arrintiinu ka digayna waa arrintaas waxyaabihii keenayna inaan programka sidaa u galawaa sidaas. tan waxay tusaysaa qofkii dulmiga sameynayay ee waxaan intuu fadhiistay ka fikiray ee caqliga noocaana keenay
إنه قبائل كقارنة تفير جويو قارنة باور حددن وأن لما قاعد كنا ننسيه إنه درام حنونك يوم مقام سحق دردو كويس مي دات كي يدقانك كوي الجوس مي يدور منا واحد أركينا إن درانك اسمه كنا وكجو أي واقع عصبان إن أرنتنا يتعي أرن شرتي مركب وحيابان وحيابان دون إنه جندي كقدر جنو إن مستقبل كدم بحسبيدنا كدكتور نادان تودي كوك علينا عينو فرت كوفيخنو لكن لما لو كترنو ودن كينا ودت كينا لقول تاجرو إن يشان تلح الفضل أو حقبان كريه وي وحن أيدنا هيرك كاسرين تشقلا عبق الله وهناك مركا وحلوقي بيبا ليدي جريس جريد أي بي إي سي بطانا تفاصيل نغسي تاس تفاصيل تلوحة ويان وزارة ده شقالها مرك الأصيلة جنوين كشقادة وحيوك على بحان A E B E C أنت بدون كم حدنا مرك يندبو إيري كم حدنا مجرنا سا أقول إيه حرفتهنا لأنه وحيكون حد أنت قفك وزارة ده هرك على سيد وزير كوكلا قبيل كيس وكلا أنت بدون وحوب بديا وحلو نشي إيه مرك مش عرق على خاتان قبيلة كلا كدور كان كعيا نقول بين التريو أم بنا نقول برحيو سيان لو عرق وتشدد جودة من إيش كسرتنا B E C بسالة بالقصية مرك شقالو يجو ودن ككودة ترى مرهره يجوا وضله مقرن سو وزارة حكا وضع شقيرية أيانا حضرنا يسكو سيب باور فل أوه هين وواحد لقى كرت وزارة قال إنه جود جل دونه واحد شيل كرت قف كوزيركي إنه قف قرا أو قفنا شقاسين كرينين قفنا إري كرينين إنه جو وزارة وفافين توكله وحلا سو شيء يعني تدوب بقول قف كشقيان تدوب ده بقول قف قفك وزارة ورفافين تهرك عيا منا ما يريكم منا ما شقارسين كرا فقول كده سلاش إنه واحد بدين يسكرير مركا وحيوانه كهلا وراه وحيوانه عسوي مركا وزارة ورفافين تا سعديد اسمه سعديد عدان وأكل بوزير كا مركا قال له عدان إني ما يريكم إني ما كيني كرا وزارة ورفافين تها أساس ودين أساس ودين إنك استوى وزارة كله هو يشريان وزير ده مركا يبغى كأنت كواهستا أي بقول كده سلاش كدين دعاني كأي كسر شيء دهنا نبرهير كده. أو يقول لكن دمني إريكا دمني أنا إريكا رأني. مركا واحد يوم من عيال لو بدن أو لو بدر حي مقالنا السيستم كا. لكن أنا وزيرك هاوشيسي جودين كرأني. مركا واحد يلاز واحد يا كتر السيستم. وزارة هو فافنت وين الشغل. وزارة معلمت بيها وكر. لك وزير خي. عدو دوم إريكا عدو مكين كرا. ها. ها. سووا واز واز ثانية مركا. سفي عم بعد كفن. وين وحكلون تتو لوا لما جروب بعيرن عذر داره دو عي بدين أنا نقول سيدنا بوجين ومركز دمام برنامج كسيد حكى لي لا يشري إن وحنا سوسا نيجي قلنا اللي هذا أول كا ونسكو قعدنا ولا ما تجيبوا وين يسمى نص يساعد نص واحد مديه اللفت ودو مركز سيستم كده صوب بندقنا واحد صوب أحد حق دره بقول كده صار عشان أي قيب وزارة دي هو بنك عاطي لكن قيب تي كلا إذا لفت قاعد وحوم يشكو وقتين وقتين ما بيعيبوا كتير ما بيعيبوا كتير وقوات مركا يسمى سواق ما بيعيبوا كتير لكن سيستم كا هو قاعد ما يقدر هلا يجي لفت قاعد ويدي دين قوي إن كانوا جرحات كل هذول ليست قاعد هالك شيء دونه إذا قالوا لفت قاعد يسموه قوي إن جرحات كان رأيي حبر يونس وهذا الشعر كي جرحات كان واحد قاطي سيد ما يشكو مقطع حبر يونس بقى قاطي لكن إذا قالوا لفت قاعد هالك يسمى سكت عليه ما يعملوا ذا ما لي ما له قتيل ما له قتيل مركا برنامج كنا علىه وح فرستي قبيلة أصل مو فرستي إنما ندم بيكم اللي هنا دتك على قبسنا يوم وح وين تودي سير ودك أنت إنما ماها وياه إن أو مركا إنما ندم بيكم اللي هنا إنما إنفورميشن من صوب بندقنا دورت الله أعلم تسمع خبرنا يانا وحي قبائل نحن الله كذا غير قبسنا حنا الله قريه قبائل كسيه وحكر بسلاً لا بس خبر سمع وحى إنه يلاحظ قبائل بين حلو قبسنا حرفة إياقون حلو قبسنا هذه هاد قبيل اللي يلا لحد اللي حفظ إيه أقوانتي على سكوب الليلو لكن تنمي كوحن غنسة إن قبيل وحروقة يبصده يا قبيل اللي سكوب الليلو أوكي طبعا كلا رعوا حوايا وقلوين بدنا عاد يبنا وحطة بطيب وقلوين كان سمرون واي سمرون يبنا قلوين بدنا إلا صوحي لأن بدي يسوق قري وحيوقع تيم مادانا نصوصة عن إسهام بدنا يساق وليه هاي يبنا واحد دوني نسبر برليق ياشان ولا يسكو دي سيدة يساق عن لاسي منها صح إنه من الماشي لنه كما حدنا إنه إد لاسي منيو إد كبضانيو إد كيرتونا وحنو كاعد إنه وإنفرميشن أم بديلة ليبرا في ستاتستيكال كسو بحضي قيحان وحنا كلنا ندر وحنا كلنا نعرف مركا واحد لنا هنيك بدنا ندي نصيب كا كيرا ونصيب كلا كنا والسيستم كانوا قاعدنا سلاح لوكال غبس سلاح لوكال غبس سوشي أمي أنت هنا جرين ليسك عادم كلنا هايسي وحنا إيه بدنا وحنا اللي شغالها وزارة أي هل قوس سوسا ورسم تامس أديا 90% بل هل صار هنا
wasaaradaha wadanka marka la isu wada geeyo iyo hay-adaha madax banaan kuwa dastuuriga iyo kuwa kale shaqaalaha Soomaaliland waa 16,900 boqolkiiba sagaashan waxay noqdeen reer qura oo beesha dhexe ka sii mid ayay noqdeen boqolkiiba sagaashan marka arrintaas duu waa arrin argagixiso leh marka waxay ka dhigantay shaqaalaha oo dhan marka la isu wada geeyo hal reer ayaa boqolkiiba sagaashan helay waa kuwa reerkaas boqolkiiba sagaashan iskale reerkaas waa reerka leedo sacad muuse ayaa qaatay boqolkiiba sagaashan wasaaradda hoose wasaarad kasta oo dhan hadday noqoto warfaafin ta dhaqaalaha ta shaqaalaha ta ganacsiga ta arrimaha dibadda ta arrimaha deegaanka marka waxa weeye systemkuna de system si noolaan karaya maaha marka calaw waxaanu ka hadlaynaa maasha waxa weeye xaq darro kaliya taabanaysa kii lagu sameeyey maaha oo qura kii xitaa laftigiisu sameeyey waxaan waa inuu ka damqada waayo wadanna ma sii jiri karo dadna ma sii jiri karo haddii xaq darrada noocan la iskula kaco marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha programkani doonaya inaan kaga duwino dadka waxaan ka cudur daawanayaa oo dad badan ka dhawaajiyay inay arrintani noqon karto arrin dadka iska horkeeni karta arrintani maaha arrin dad iska horkeeni karta waa arrin daaweynaysa cudur jira kana daaweynaysa dadka oo dhan si aanay u dhicin kow mustaqbalka hadday dhacdana dib loo saxo marka waa digniin aan u direyno ummadda reer Soomaaliland si aanu systemka u saxno mar labaad waaye waxaanu eegi doonaa marka liiska xilalka qabaailka iyo wasaaradaha ay kala hayaan liiskana nafuf okay liiska waxaanu doonaynaa maalinta dhowaato waxaanu ka dhawaajinay beesha habar jecle iyo beesha awal aada waxa loo soo codsaday calow inaan beesha anigu aan ka mid ahay garxadiskana la helo si markaa loogu barbar dhigo sahmi qaybsiga dadka intay ka helaan waxaa halkan noo raacda beesha iyagana carabka marka waxaan doonaynaa inaanu ku horeyno beesha carabka toljeclo iyo markaa garxadis marka waxaanu galanaa imika waxa weyaan beesha carabka iyo sahmi qaybsiga dowladda ay kaga jiraan wasiirka wasaaradda qorshaynta waa carab weeye wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka dalxiiska wasiir xigeenka ku-xigeenka waxbarashada wasiir ku-xigeenka hawlaha guud iyo commissionka xubin commissionka musuqmaasaqa ah xubin commissionka diiwaangelinta ururada siyaasadda taliyaha ciidanka booliiska madaxda saadka ciidanka qaranka agaasiimaha wasaaradda xidhiidhka agaasiimaha wasaaradda beeraha guddoomiyaha hay-adda MDC guddoomiyaha HIV-da AIDS-ka barasaabka maroodi jeex xogayaha gobolka burco guddoomiyaha komishanka doorashooyinka maayarka beligubadle guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga safiirka etoobiya safiirka kenya safiirka yeman xogayaha dowladda hoose ee hargeysa intaas beeshaas le intaas weeye beeshaasi waaye waxaanu raacaynaa iyadana beel dhexe oo liyada beesha toljecle beesha toljecle iyadana saami qaybsigeeda waxaa ka mid a xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wasiiru dowlaha macdanta agaasimaha mashaariicda AWFP maareeyaha kontroolka dowladda agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga intaas weeye iyaguna waxaa raaca beesha ayuub beesha ayuub wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa halkaa wasiir ku-xigeenka bas beley qodas ah beesha aadba nagu xumahay way waxa la aasimay kuna yidowda calaga aasimay waad maanta waxaan halkan ka codsan maalinkii adigu balamiste in 4 shan la gaarsiiyo halka waad marka intaas waa taas waxaan oo raacdaa beesha garxadiska oo runtii aada loo filayay si loo helo bal inay ama ku dhow yihiin habar jeclo amba inay ku dhow yihiin habar awal way su-aasha kale tan waxa weye horta beesha waxaa ugu horeysa guddoomiyaha golaha wakiilada arrintaa markaanu eegnay reeraha kale kuma inaan daran guddoomiyaasha xisbiyada waayo ina bixiyo oo kale dee maaha nin u shaqeeya imika dowladda waa xulafa dowladda laakiin dee kama qaato mushahaaro ninka leeda ucid ee faysal cawaraabe maaha laakiin guddoomiyaha xisbiga wadani dowladdu ka tirsan dowladdu isagoo ka tirsan inuu mushahaaro ka qaata marka waxa weye waa saami qaybsiga reerkana uu gelaya marka dad badan waxay diideen markaan geliyey facebooka in ninkaa laga saaro magaciisa marka ninkaas ka bixi maayo uu ku jiraya waa shaqaale dowladeed wey marka wuu sidiisa ugu jira ku dar ku soo guddoomiyaha golaha wakiilada wasiirka xanaanada iyo xoolaha wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta wasiirka duulista iyo hawada wasiir deegaanka iyo reer guuraaga wasiir ku-xigeenka qorshaynta wasiir ku-xigeenka ganacsiga wasiiru dowlaha gaashaandhigga wasiiru dowlaha madaxtooyada
وسي دولها عدالتها وسير كحجينك عرمها الدبدة ولا بدلين منك عسون وقرشين كان لا بدلين وكيس وقلب كل ما شاء لبدلين ما عيرك إرجاره أقاسمها جودة وزارة عيارها أقاسمها جودة وزارة كلوميسجا أقاسمها جودة وزارة هولها جود أقاسمها جودة وزارة عرمها جودها طيب تقبلها ضد الدجمونك أقاسمها جودة وزارة عدالتها أقاسمها جودة وزارة دولستي هوده كحجينك جريقانك جودة قرنك معريه معريها كحجينك معدنتها قرنك برسابك جبلك الجبيلي برسابك حجينك طردات برسابك حجينك جبلك داد مريد مايرك حجينك هرجيسة مايرك حجينك برؤ مايرك حجينك بربرة مايرك حجينك وكيلة البيع مايرك حجينك بدل أوكي مايرك حجينك وكالة البيع هي هرجيسة تليها حجينك أيضا كسردونك تليها حجينك أيضا كبدة كحجين خلاص كحجين بس يصور كحجينون واي يا واي ها ليس كانوا ليس كاس ليس كانوا ليس كا واتا واي يس مان واي وهاك لما قال لي اسبوع انا في المركز ليس كي قيبتك واد انا كسو قادني عادي يا قيبتن او ان دوك او بيامنني ان سلا سامي لو كلا قبسد هل سؤال بقرنسا ان حدي بيرهن قاركود اي سي او دلميهين محل لغا فيديا بالي هي درفيادة دور ما يلاس عانو هي السناك و ينا كم بدا سمالة نرد قولة سمران وين صوتنا ويجد ان بعد دي لايكا ديغو وين سو دد تشينا قولة درفيادة وعن طير وين يقدر يقدر وانا نسو قد بين دولة يقدر وانا يقدر سين لو فهمو مركاب ماشا سين اللو كرسان واحد دعي كرتال كان مركا يددكو ايقاهم با انا انددكو واحد بادر اولا حين با وانا دعي كرتال لكن عدد سيدي كسو عطو أنا نرتو إحنا يقدونا مركز لقاح اللي مال قشقة مركز لقاح اللي معاونة ذا مركز لقاح اللي قومة كدق دق أما عبارة نقدنا موحكر بها نقداني هي بجت كسمال الميزانية ده وحيسكو بيش بتاعون هرجيسة واي خلي سيرتش كانوا حصوص على أي سيد هذا الشكل بقولك بس عشان هنتيد الجود نقالة جناس هي قومة أنت بقى واحد قشة ودن كقبل كمرد شح كارهان بقاعدة هرجيسية قار كده وأنا عارفين هذه عاد وحليس وياه واحد كسر وقعد المركل اللي هذا مع القش اللي مد بديت يمد جديد انت بقى واحد لقى فلية ومقاعدة اللي هذا هرجيسة تاس المركل واحد بقى وين كوك كان طي أرميه قبل هذا أردن إن اللي حقبله وين عينه كتر سنة اللي حلا قبل كلا واحد كل عين ما كلا غيره بمرد شح شق على دره مع القش الآن يوصل يدا كبدن تاس واحد كون راعي سوي حلو رنتي واحد برشاد هذا النقطة higher education amba jaan u cadaha iyo caafimaadka intii oo dhan way ka soo dabar go'an gobolada oo ka dhan marka waxaan wadanka sidaas aan hadduu ka dhismeen caasimada oo deegaanadii kale oo dhan jireen population halkaas uu isugu imanaya dalka nabaar guud ayaa ku dhacaya iyo magaalada barbixin xoog leh marka maalgashiga wadanka halkaas ayuu isugu imaadaa tan kale aad jirtay gurmadkii abaaraha haday noqoto wixii loo jeeyay bilateral aid amba caawimada ka timaada adduunka iyadoo intaas ayay ku baxdaa waxaadii marka ay imanayso wixii muslimiinta nooga iman jiray sida kuwiido kale amba yurubiyanka wixii oo dhan magaalada hargeysa leh ee gaarkeeda ayaa ku baxdaa meelo gaadhaan gobolada kale heer bay gaadhay in wax ay imanka bakhaarada hargeysa dowladda ciidda ka badan gaari lahaa wadankeena marka waxyaabahaas oo dhan waxa ku tusay isu dheelitirnaanta wadanka ee goboladiisa iyo de karasmalaanta amba aqoon darida nimanka wasaaradaha gacanta ku haya ee ahayd inay wadanka gaarsiiyo wasaaradihii kale gaar ahaan haddii aad eegto imika golaha baarlamaanka oo kale gudoomiyaha mar hore waxa ay inuu gaarsiiyo golaha baarlamaanka inay ka tayeeyaan gobolada oo dhan inay yeeshaan golaha baarlamaan oo iyaguna halka ka shaqeeya wasaaradihii hore waxa ay wasaaradaha oo dhan inay gobolada gaadhaan oo xagga ka shaqeeyaan soo marka deegaanka ceel gaabay sanaag wasaarad kasta inay ka shaqeeyso ama ahayd golaha baarlamaanka laftigiisa inuu halka magaraysa kubicin iyo baxnaano sida baarlamaanka looga shaqeeyo ayaa hadduu ka sameeyay marka wixii oo dhan iyo madaxweynaha iyo dhabay hargeysa isku soo rarta way xisbiga mucaaradka xagga ku maqayn ده على أرض التي في واحد نكده هون حسبين معارض كاه دوافع حرم كي جدري واي كم عادي واي وتجين ها عمردي عمردي بيت تجين حل ده عمر الله تجينا مع هاي مكة مع دولدي مع دولدي واحد سراعي ما ده حزي سراعي دولدة كل مية وهرك عيون على مريحان وزير كهولا يقود وزير كمدح تويدا هنا حاشي الرأي حرصة مركع عرين تاسوا حوالين وعرين آدي آد على وحلس حلس وين تدكون واجب كحرم كجرتان وواجب لكن واحد شراء
waxaan maanta ka soo baxnay abaare aad iyo aad u badan waxaan ugu dhacay haraad waxaan ugu dhacay gaajo badan boqolaal kun oo qof ayaa wadankeena miyiga ka soo ruqay waxay doonayaan dadkaasi dib u dejin iyo baxnaan in la sameeyo dadkeena calaw wadankeena maanta hadda tagto wadankeena dadkeena maanta qiyaa iyo mal qiyaamii ayuu ifka ku qaabilaa waxa jirta qoraha iyo oranaysa soo qiyaamahaani ifka lagu ma qaabilin ninkii miskiinka ayaa dayartaa biyo uu maanta ka bado uu liqo ma jirto marka qiyaamihii uu ifka ku qaabilay nimankani waxa weeye markii ay dhaafeen heerkii ah ifka inay shaqaystaan oo hanti iyo dowlad iyo ganacsato yeeshaan ayay waxay ka fakarayaan aakhira waxay meel sii dhigan lahaayeen ayay ka fakarayaan calow biyaha ninka maanta wadaadka ku weysaysanayo nin waddankeena cabba ayaa jira oo la marka waxa weeye xanuunka horta haya iyo siday u dawaafayaan ayaan horta islahayn arrintaasna waa arrin dhaawacaysa mucaaradnimada baabiinaysa danyarta iyo deegaankiina waa arrin aanu qaadacsannahay gaar ahaan weliba xisbiyada mucaaridka oo ahayeen in imika u adeegaan ummadda inay dowladda raacaan oo la tagaan hudheelada waaweyn ee ku yaalla riyaad horta waa arrin xaaraana weeye waxa weyna arrintani maanta arrin aan waddankeenni ka saarin kambeynka soo socda iyo sistemkaynu wadno marka waa arrin halis oo xisbiyada mucaaradka ay ku socdaan wey waayo hanaanka samaqaybsiga iyo awood waxaan moodaa iminka markaynu barnaamijkan oo kale gudagalno in dul aad fara badan uu jiro iyo xaqdarro goobna ayaa somaliland meetuna ay ka tashanaysaa in dulmiga iyo xaqdarrada oo ay hore iyada uga cabatay xukuumaddii maxamed shaah barre oo ay ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay oo xaqdaradii ay bannaanka iska dhigi doonto iyo dulmigii oo ay cadaalad iyo sinaan atliis u dhawaan doonto markay halkaa gaadho goorma ayaa isleedahay ayaa dadku garowsan doonaa in waddada dulmiga laga soo lixdo waa xilima horta waa su-aal aad iyo aad u qaaliya runtii waxaanan dareemsanay calow horta adiga laftigaagu kii baad ka tahay in arrintaasi ay dhacdo waxa waa loo baahnaa nin wariye caana oo la yaqaano oo arrintan ka hadla oo yacni isu taaga ummadda runtii in badanna waad ka hadashaa aniga laftayga arrintan waan bidhaamiyey markii inagu aynu iskaashano aynu sabaabulno aynu farta ku fiiqno waxa ka qaldan hanaan socodkeenna iyo sistemkeenna ummadduna ay hesho kobcin xagga caqligaa waxaa dhici karta in isbeddel yimaado maanta waxaynu wadanay waxa weeye sistemkeenu ka dagaalanay mid ka xun baa maanta yaalla somaliland runta marka la sheego kaana waa inuu saxna laakiin anigu rajaan qabaa inuu sistemka sixi karno ayaanugu qabaa siyaabaha aynu brograamika u sii deynano aynu su kaashano in waxa weye inuu sistemkeenu saxno oo waxaan ka korno waddankeenu wuu naga badan yahay dhaqaalaheenu wuu naga badan yahay dadkeenu waa dad caqli badan waxaanu haysanay advantages badan marka waxaan o dhan waa sistem aynu doonno inaynu saxno xisbiyada mucaaradkana waa ka kow iyaga laftigooda inaynu saxno oo habdhaqankooda aynu farta ku fiiqno waa qayb kamida weeyaan waxaasoo dhan iyo sidaynu wax u wadno waaye inaga joogno gabagabadii barnaamijkeenan ayaa waxaan doonayaa inaad dadka in yaru sii bidhaamisid sidii horeba aynu carabka ugu dhufanay in toddobaadka soo socda aynu ka hadli doonno maxkamadda hargeysa oo u xukuntay guddoomiyaha xisbiga kulmiya muuse biixi cabdi dhul dhan 70 hektar oo dhuwa oo ku yaalla buurta kala jeex loo yaqaano dhinaceeda koonfureed in yar oo tafaasiila oo aad sii bidhaamisid inagoo brogramka inta kale dib u dhigan doonno maxay ahayd 70 hektar dhulka maxaa lagu samaynaya waa su-aal wanaagsan magaalada hargeysa markaad uga baxdo dhinaca galbeedka waxaad sii maraysaa meel aado sacaadadiin iyo buurta kala jeexa waa degaan dad danyar degan yihiin iyo dhul reer guuraagu aad iyo aad xuunahooda ugu dhaqdaan maxakamad guddoomiyaha kulmiye ina bixi leedo ayaa maxakamada hor keenay inuu isagu leeyahay dhul xaggaa ka xiga waqooyiga amba galbeedka eriyadaas 70 hektar 70 hektar waa in magaalada minneapolis iyo st paul ka weyn waa magaalooyin dhan inuu isagu leeyahay marka maxakamad buu qabsaday dadka reer somaliland-na mowga dabadna maxakamadda wiigi dhaweyta waxay u xukuntay inuu isagu dalkaas leeyahay waa halka ninkii kale isaguna soo halgamaya inaan dhegi weyne uu maanta iibsan kari la-yahay gurigiisii oo jagadii u horreysay yacni dadku ay lacag usoo ururiyeen si uu jago u iibsado reerkiisa ayaa isagana ninkan wuxuu samaystay inuu 70 hektar oo dhul ah oo dan yar masaakiin oo adhiga lagu raaco riyaha lagu dhaqdo oo dadka reer guraaga maraan inuu isagu xidho maxakamadna xukuntay isagoo horena u haystay ilaa 70 guri oo hantida dowladda ah iyo meesha la yihahdo biyaha gee deble calow brogramkan gundhig waxa waa inuu la dagaalano corruptionka iyo musuq maasaqa gaar ahaan hantida maguuraanka ah waxaa inagu soo socda kambeyn xisbiyada mucaaridka laftigoodu arrintan way ku jiraan weye hantilumsiga iyo boobkan way ku jiraan waddankan waxaanu ka dabargaraynaa waxa weeye isbeddel siyaasadeed maaha nin ku beddel waa boobkan dhulka boobka danta guud waxaanu dhamay inuu soo taago gaar ahaan madaxdan xisbiyadan mucaaridka inay iyaga laftigoodu wixii hore u dhaceen maanta xaraashaan iibiyeen ku celiyaan ummadda dadweynaha gaar ahaan xisbigan iminka ugu cadcaday waddane lama iibin karayo kambeynka soo socdaa
amba oraahda inuu doono inuu xisbiga kulmiyo ku beddelo waxaa ka mid a la dagaalanka musuqmaasuqa gaar ahaan hantida guud gaar ahaan arrinta dadweynaha hadday iyaga laftigoodu qayb ka mid yihiin ma ogolin inay iyaguna noqdaan xisbi kala mucaarad ummadda horka ah marka waxaan oo dhami waxa weyaan arrin aynu doonayno inaynu u bidhaamino ummadda brogaraamkaasina waa brogaraam dambe oo soo socda kuwan nimanka mucaaradka xisbiga wadana gaar ahaan waxaan doonaya inaanay siyaasadeedu noqon hadduu xisbiga guulaystana alxamdulilah hadduu dhacana rabbilcaalamiin laakiin waa inay la yimaadaan siday kambeynkan uga qayb gali lahaayeen la dagaalanka musuqmaasuqa oo iyaga laftigoodu iskaga bilaabaan oo ay xaraashaan guryahan waaweynay leeyihiin oy ku fangarayaan amba bixiyaan lacagtan iyagoo ku geli lahaayeen diiwaangelinta ku geli lahaayeen electionkiiaad bay umahadsan tahay mustafa martin daawayarantaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi oo aanu kaga hadlaynay kana mid ah barnaamijyada imtixaanaha ee qiimaynta inagoo xubinta maanta aan dul istaagnay ay ahayd qaybtii labaad ee saamiqaybsiga somalilan waxaanu ka hadalnay waa maxay sababta brogaraamkan markaasi afka loogu dhuftay oo si waadixa looga dhawaajiyey magacyada qabaa'ilka waxaan ku eegnay shaqaalaha wasaaradaha somalilan oo 190 hal qoys gacanta ay u gashay waxaa kale aynu kusoo qaadanay maalgashiga mucaawinada gurmadka iyo miisaaniyadda somalilan waa maxay sababta ay magaalada hargeysa qura ay isugu soo ururtay kaalinta xisbiyada mucaaradka oo weli xagaldacsan ayaanu iyana barnaamijkan aan ku hadalna tabay kulankeena dambe daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono waa cali xabaare oo dhammaantii meedii kaga tegaya sidaayo nabadgelyo aad iyo aad ba